xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan ee khadar xuseen cabdi oo maanta kulan warbaahineed ee ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana walaac xoogan ka muujiyey xaaladda dhabta ee dhaqaale xumo ee ka jirta somaliland islamarkaana dhabaha u saartay sicir bararka micashadaha kala duwan ee ummadda reer somaliland wehelka la noqdeen isagoona arrintaasi ku tilmaamay inuu marba marba kasii dambaysa uu sii xoogaysanayo sicir bararkaasi kuna eeday arrimahaasi inay u sabab noqdeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada haya ee kulmiyey aminayay isagoona xisbigaasi ku eedeeyey inuu musuq maasuq baahsani ragaadiyey khadar xuseen cabdi xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo amuurahaasi iyo weliba amuuro kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi akhriga oo maxaan ku dhahdaa wadankeena ka jira halka uu gaadhsiisan yahay warbixinada ay world bank iyo un taya ay soo saaraan ee wadankeena ka hadlaya waxay sheegaysaa dadka magaalooyinka ku nool 4 qofba in hal qof wax ka badani uu ku nool yahay fakhri daran oo maxaan ku dhahdaa aad iyo aad u daran dadka miyada ku nool 3 qofba wax halka badan uu isaguna iyadana uu ku nool yahay fakhri aad u sarreeya oo isaguna daran fakhriga waxa ay ku cabireen ay qaateen waxa weeyaan marka la yiraahdo qofkiiba maalintii qof kastaa bishii wuxuu ku noolaan karaa oo qof weyni 184,000 oo lacagta Soomaalilaana marka waxay ka dhigan tahay 4 qofba hal qof wax 4 qof ee kastay reer Soomaalilaana ba hal qof wax ka badan ayaa waxay ku nool yihiin bisha dhan 100,000 waa 100,000 waa naqaan waa $10 iyo maxaa waa $18 ee weeyaan to sixir bararkiiba isagana sanadii dheeraad ka madaxweyne Muuse Biixi uu joogay halkiisii taagan oo isagana si fiican uga wada warqabtaan sixir bararku dadka u dhibaatada ugu weyn ku hayaana waxa weeyaan waa dadka inta ugu taagta daran maxaan ku dhahdaa danyarta waa dadka shaqaalaha ah ee weliba maxaan ku dhahaa shaqaalaha dawladda ah waa ciidamada waa booliska maxaan ku dhahdaa kulli ayaa saameynta ugu weyn uu sixir bararku ku leeyahay oo uu ku yeelanay waayo waa qiimo dhici lacagteena waa dadka aanay lacag dollar meelaba aanay kasoo gelin oo aanay uga imanin xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani khadar xuseen cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay gabi ahaanba fashilmeen guddidii madaxweyne Biixi u xil saaray in ay ka xalkeenaan isla markaana ay xakameeyaan sixir bararkii baahsan ay soo noqnoqonayay kuna soo noqnoqonayay ummadani reer Soomaaliland isla markaana ay shaqadeedu ka ekeeyeen adeegyada saad iyo iid dahab ee habkii dollarka ahay beddeleen xukuumadda madaxweynuhu markii uu xilka qabtay ugu horreysay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto sixir bararka taladii ugu horreysay uu sameeyay waxa ahayd inuu guddi magacaabay guddi sixir barar oo sixir bararka la dagaa oo tala ka keenta sixir bararka guddidaasi hal shaqo qabatay oo zaad ka xidhan guddidii ma dib u maqasheen maalintii ay zaad ka xireen ba waxaad moodaa oo de fahamku noqonaya mandate-ka iyo shaqada loo diray inay ahayd inay zaad ka xidhaan laakiin tiisa aanay maxaan ku dhahdaa shaqo kala qabanay maalintii kadib dib looma arag dib uma shirin shaqo dambe qabteen maynaan arag xataa review dambe lama sameeyno lama oran imika sanad wax ku dhow buusaad ku xidhan yahay maxaa ay saameyn yeelatay ilaa moogtay dawladdu sidee u shaqeeyaan waayinka marka siyaasad qaadato siyaasadii maxay saameyn yeelatay waa inay weydiiso marka zaadkii la xiray wax saameyn ah u yeeshay ma jiro dawladdiina dib uma eegin sixir bararkeena maalintiiba ayaa afka laga xidhay waxyaabaha keenaya in dad badan ay shakiyaan siyaasadaha dawladda qaarkood ujeedooyinka gunta dheer ee laga leeyahay marka marku xaaladii dhaqaaluhu ay sidaa tahay dawladdeenu wax ka qabadka xaaladda dhaqaale sidee bay u wajahaysaa anigu riyo kama hadlayo laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadaha dawladda laba dokument ayaa inoo sheegaya sidee u wajahayso dokumentka koowaad waa dokumentka la yiraahdo Somaliland Development maxaan ku leeyahay plan qorshaha horumarineed ee qaranka ee labaad baa la yiraahdo Maal Cabdi Axmed Karinle Kalsan TV Hargeysa.